in badan bal horta maqli jirteen heesa blaayal laxan ba hebel ba laxan ka saaray oo heesa la dawaqdaana soo dhanaysan talo heestan anaaba igu fiicnaad inaan heeso caawa laxankii soconaya ayaa hortiina fadhiya Abgaal horta aad baan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan leh dhamaantiinba aniga iyo daawadayaashiinaba aad waqtiga noogu soo horteen habeenkani caawa heesta noo hayso ee nagula dabaaldegayso barnaamijka sanadka cusub aad baad umaadsantahay shibcaan marka hore waan kugu mahadcelinayaa sida quruxda badan leh barnaamijka laygu soo maxsuumay kaloona aad ugu mahadcelinayaa maxamed xasan faarax oo barnaamijka soo habeeyey caawa iyo dhammaan fanaaniintaydii dowla deegaankeena aad u jeclaa in iyaga wax ku ahaa oo hor fadhiya shicibkayga qaaliga ah iyaduna kasoo qayb galay waxaan leeyahay sanad wanaagsan heestan haya caawa jacayladu fara badan jacaylkan haya caawa maya waxaan ka hadlayaa macnaha waa jacayl darxumo daran ku wanaagsan baad aragtaa nooc kastaba uu leeyahay markaa jacaylkaa darxumada daran baynu ayaanu ka heesi doonaa eriyada waxa leh abwaanan aad u jeclaa cismaan cabdilaahi kaahiye abwaan naamso muusiga waxaa tumay maxamed xuseen habane oo finaan qaaliga oo ila jooga musishina laxankana anigaa saaray waxa kale oon u mahadcelinayaa xiris cabdilaahi oo soo dhirka orkestameeyey dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanadka sanadkiisa ilaahay barwaaqi iyo bashash anagu keena waa tahay heestaasi sidaad ka dhawaajisay waxaad tiri waa darxumo jacayl heestu maadiga kugu dhacday ma abwaankay quseysaa abwaankaasideeda anaga iyo daawadayaasheeda waxnaa abwaankaas sameeyey aragtiyu markaa arkay uu ka sameeyey markaa iyaduna waxay message u tahay bulshadu inay iska dhex aragto inuu jacayl darxumo daran jiro lacawa shacabka iyo fanaaniinta dhammaanba arrintaa inay leegaan baan jeclahay waa tahay daawadayaal Abgaal iyo waxaan u kala baxayaa masraxa iyo heestaasi darxumo jacayl
saaro diiran jacaylka waadi daban ugu dumar kala duwan oqbay galay darmaan dusha layga saaro diiran